waddankii adduunka ugu dadka badnaa ee China ayaa hoos u dhac dhinaca bulshada ama kororka dadka ahi ay soo wajahday. China ayaa kunkii qofba haatan daraasad soo baxday waxay sheegaysaa in kunkii qofba ay 6 ama 7 qof oo kaliya ay u badalayaan, iyadoo oo sanadkii la soo dhaafayna ay dadka Chinese-ka tiradoodu ay hoos u dhacday 850,000 oo qof, waa ku dhawaad 1 milyan oo qof. Tan ayaa soo dedejinaysa in dalka Hindiya uu kaalintaasi la wareego, iyadoo oo markii horeba la saadaalinayay muddo aan ka badnayn 10 sano in dalabadaasi dalla tiradoodu ayse soo gaari doonto. Arrimahan ayaa waxaa la leeyahay sababta ugu wacan waxa weeye dhaqaale darro ka jirta dalkaasi, taas oo keentay in dad badani ay go'aansadeen inaanay u badalin maadaama oo ay noloshooda dhinaca dhaqaalaha ay aad u adkaatay, iyo weliba taageeradii ay dowladdu siin jirtay dadka rabaa inay u badalaan oo hoos u dhacday kadib COVID-19 oo dalkaasi si weyn u curyaamiyay dhaqaalihiisa. Hoos u dhacan ayaa ah kii ugu weynaa tan iyo 1994-kii ilaa 1996-kii xilliyadaasi oo dalka China ay ka jirtay macaluul daran, isla markaana sababtay hoos u dhac tira ama tirada dadka Chinaha sida haatan oo kale. Tiradan ah in kunkii qofba 6.7 qof ay rabaan inay u badalaan ama ay u badaleen, taasina ay keentay hoos u dhacaasi in 850,000 oo qof ay hoos u dhacdo sanadkii lasoo dhaafay tirada guud ee dalka China, waxa ay noqotay arrin dunida si weyn u tacajab gelisay. Dalka India ayaa sheegay inuu isagu kaalintaasi haatan isu diyaarinayo oo kororka dadkiisu marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan. Ra-iisul wasaare Modi, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo dhowaan hadlay, ayaa sheegay in dhaqaale ahaan ay isu diyaarinayaan sidii shaqo abuur fiican iyo taageero bulsho iyo weliba adeegyada bulshada loo kordhin lahaa, maadaama oo dalka Hindiya haatan uu noqon doono dalka ugu tirada badan dadka adduunka. Mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Shanghai ee dalkaasi ugu dadka badan China ayaa sheegay inaanay jirin qof raba inuu go'aansado inuu u badalo, maadaama oo ay jiraan duruufo dhaqaale sida uu sheegay, isla markaana noloshu ay aad u adag tahay kabkii dowladdu siin jirtay dadka raba inay u badalaana ay hoos u dhacday. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda China ay ogolaatay sanadkii 2022-kii in dadka Chinese-kii ay 1 qof ama 1 ilmo wax ka badan ay dhali karaan, iyadoo oo markii hore dalkaasi ay ka jirtay siyaasaddii la odhan jiray one child policy ama siyaasadda in ubadka 1 qof ama 1 ilmo oo keliya ay waalidku dhali karaan, iyadoo oo ogolaatay markaasi wixii ka dambeeyeyna in 2 wiil ama 2 gabdhood wixii ay u noqotaba loo ogol yahay ilaa 3 in ay waalidiinta Chinese-kii ay dhali karaan, taasoo kor loogu soo qaadayay hoos u dhaca taranka ee dadka Chinese-ka ah maadaama oo ay si weyn hoos ugu dhacday. Waxyaabaha haatan saameynta ka dambeeya ayaa waxaa ka mid ah laakiin in siyaasadaasi one child policy ee 1980-aadkii laga hirgeliyey dalkaasi oo ahayd in waalidka Chinese-ki ilmo kaliya ay dhali karaan ay saameynteedii haatan soo baxday. Waxaana la sheegayaa in waqtiyadaasi 40-ka sano ee siyaasadaasi shaqeynaysay ay keentay in waalidiinta Chinese-ka ahi marka ay isbaadhaan ee ay ogaadaan ilmaha keliya ee uurka ugu jira uu yahay gabadh, inay iska soo xaaqaan oo iska soo ridaan oo ay markaasi ay u helaan fursad labaad oo ay ku dhali karaan wiil. Waalidiintii Chinese-ka ah maadaama oo ay u xusul diibeen ama dhammaantood ay go'aansadeen inay wiil dhalaan, taas waxay hoos si weyn ugu dhigtay taranka dadka Chinese-ka ah, waana sababta labaad ee ayaa la leeyahay iyadu keentay in ay wiilashu ka bataan gabdhaha dalka China sida ay daraasaduhu sheegayaan. Sababta saddexaad ee hoos u dhaca taranka ayaa la sheegayaa inay jirto waalidiinta iyaguna go'aansanaya in ay ubad dhalaan oo sii yaraanaya, gaar ahaan dumarka oo iyagu diidaya ama ka gowsadeegaya inay ubad dhalaan isla markaasina ay uur qaadaan. Sababta afraad ayaa iyaduna ah ayaa la leeyahay siday waalidiintu ku doodayaan inay jirto qarash aad u badan oo ku baxaya ilmaha, gaar ahaana marka ay noqoto dhinaca waxbarashada dalka China oo iyadu ah mid aad qiimaheedu ama qarashka ku baxaya uu badan yahay. Waalidiintana ay taasi ku adag tahay, sidii waalidiinta daraasadda laga sameeyey ay sheegeen, taasoo keentay inaan weli dadka Chinese-ka ahi aanay iyadoo weli dowladdu ogolaatay diyaar u ahayn inay 1 wiil ama 1 gabadh wax ka badan ay dhalaan.
ugu dambeeyna markii si dhab ah looga wareystay daraasaduna ay weydiisay waxyaabaha xal u noqon kara bulshada reer China inay taran sameeyaan waxa ay sheegeen inay tahay in loo baahan yahay in dawladda laga helo kab dhaqaale oo la siinayo waalidiinta haysta ubadka badan iyo kuwa raba in ay ubad dhalaan in la taageero dhaqaal ahaan iyo weliba niyad ahaanba sidoo kale in la badiyo fasaxyada dhalmada ee haweenka shaqaalaha ah ayay iyadana ay ku doodeen sidoo kalena waxay sheegeen in dhaqaalaha dadka qoysaska ah ama lamaanaha ah ee shaqeeya sida guud kor loo qaado arrimahaasi ayay ku tilmaameen in hoos u dhacan aadka u ballaadhan ee 60 sano kadib ku yimi korriinka dadka chiniiska ah tiradoodu ay xal ay u noqon karaan